وفت بلان و هجامين يو سيركا و سردى عرمها جودها و هلين يو سيركا و سردى هنانا هولها و سيركا و سردى كاشانديكا و سيركا و سردى داني ردي يارها يالوكسد و مجالات اللصانود و هانو شتكا سودا كوفت كانو يهي هالدى مجالات اللصانود سيدي اي هوك و هل هايين اندو دانا و ارك هايين هالدى مجالات كاشتا و رين و هالكا سيكوزو دو يدوكا دجمدى اللصانود يقار كميدا مسولينتا غولها دجانكا و ديال و هجارد يو غيبا كالا دوان ابو شدى و انا و هرنتي هالكا سي هادا الكيل كبلا و يدوكا دجمدى اللصانود و كوزو دو يوفتيكا يمان شو دى مجالات اللصانود اولا الى هابي نوما هادا غينا مهدى مانتي دو سكناتي وفت هجامين يوسيركا و ساردى هما هجودها كاكوبان و سيركا و كوشرا و سيركا و ساردى هنانا هولها wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha wasiirka wasaaradda gaashaandhiga mudanayaal ku soo dhawaada degmada Laascaanood halkan oo ah faafkii hore magaalada Laascaanood waxa idin tuban soo dhaweyntiina u taagan shacabkii iyo maamulkii iyo ganacsatadii magaalada Laascaanood xilibanadii golaha deegaanka ciidamadii qaranka bahweyntii haweenka Haaji Carfi wasaaradihii haweenkii kale kala duwanaa damaantay waxaan u taaganahay soo dhaweyntiin markaa waad iyo mar labaad ku soo dhawaada degmada Laascaanood mudanayaal oo nabadgelyo ah ilaahay xamdigi nabadgelyadeedu waa 100% waa nabadgelyo waad idin soo dhaweynayna waanu idin sugeynay wixii hadalaa dibaynu hadii Alla idmo aynu u dhiganayna maanta halkan waa soo dhaweyn fadhina waynu isku wareysanayna wafdiga hore ka socotay dawladda ee wasiirada iyo jananada iyo agaasimayaasha guud ahaan waa inoo joogeen insha Allah taala halka waxa ka muuqata sida dawladdu u danaynayso arrimaha Laascaanood ay ugu soo guntatay waxaan rajaynayaa maanta kulanka dawladdu isugu timi magaalada Laascaanood inuu noqdo kulan madax u yeesha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenka ayaa geystooda ka hadlay isla markaana soo dhaweeyay madaxdan soo gaadhay magaalada Laascaanood saxna anagu awal bar culma wadin imi karam bawtlo magaaladu waa nabad ee waxana ku dhex galay cadaw jabiya dhex galay intii cadaw jabiya dhex galay xalay waa ladan laakiin intii hore da habad iyo ka fariis baan dilay hase ahaatee waxaad dilay erahay ahlan wa sahlan soo dhawaada anagu waxaan la darsaban la darina dimara di wasiirkii arrimaha guduhu maanta ina la joogo isaga inoo ugu filan arinta waa inuu di u daa fadhina iyo wixii kale oo ciidamada la shaqeynaya iyo maayarada iyo madaxdo dhanba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane maxamed kaahin ayaa isagu ka hadlay socdaalka ay ku soo gaadheen magaalada Laascaanood wafdigaan wada socono anoo magacooda ku hadlaya marka ugu horeeya waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan niyad furanta ah ee aad noogu soo dhaweysan halkan aad iyo aadna waan idinka mahadcelinaynaa sidii maayarka u sheegay arrimahana hordhac bay inoo noqonayaan doonu fadhiisanaynaa waynu ka talinaynaa waynu ka arriminaynaa waxaan idin xasuusinayaa waayihii hore waqtiyadii adkaa nabadgelyada sida aynu soo dhignay sida aynu soo aasaasnay ayaa caaqilka adkay tamaanta taagan halkii uu baynu ka wadaynaayo ahmeedeenu waxa weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin halkii aynu socono waxa weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin wixii arrinana cid walbana waynu xaqsoorinaa cid walbana maxaan ku dhahday hawsha ay leedahay way ka bognaysaa arrintana waynu isaga imanaynaa waa laga hadlayaa laakiin intaan hordhac ahaan u sii sheegayo shicibkana ku baraarujinayno waxa weeye in nabadgelyada aynu ilaalino waxay noogu qiimaha badan leh ee inoogu maxaan ku dhahdayay ahmiyadda badan leh ee aynu ku noolahay waa nabadgelyada nabadgelyadana waa laynagu majeeran jiray waynu ku dhaqanay waynu ku taranay waynu ku xoogsanay waynu ku ganacsanay waynu ku horumarnay ubadkeennii waxbaynu ku barnay meeshaan intaa oolinay lagumana ganacsado ubadna laguma korsado
حكومة هذه أنو نحينا وحنو أنا كنا بلن قادنا نبت قلية ذا إنا نمحن كل هذا إلا وذا جمع عود بكو قبرنا إنا نبت قلية ذا حوشنا حكومة ده وحي الله إن للي يهي يدنا إن واجبات كيدو يهينا وانو لما اشترينا وانا نقدنينا عبد الغني حسن فارح والباهنت قرية الصومال لصانود.